tani ma ahayn soo dhaweyn oo kaliya, waxay ahayd muujinta xiriirka wada dhalashada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxda dowladda Soomaaliya uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelay wafdigiisa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha, halkaasoo labada madaxweyne ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Geel ayaa booqashadiisa waxaa ku welinaya wasiirada arrimaha dibadda, difaaca, awqaafta, arrimaha bulshada iyo 10 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Jabuuti. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay wadooyinka kuwa sululaya calamada labada dal. Labada madaxweyne iyo wafdiga la socda ayaa kulan gaar ah waxay ku wada qaateen madaxtooyada, halkaasoo madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo dhaweyn ugu sameeyay wafdiga dalka Jabuuti una ku amaanay madaxweynuhu isgarabtaagii dowladda Jabuuti dib u kabashada Soomaaliya. Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo walaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, maxaan ku raadaa xiriir amni, inaan xoojinno iskaashiga haddii noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Xaqiiqatanna waxaan iloobi karnaa ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya wada hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan. Madaxweyne Geelo oo ka muuqatay sida ugu faraxsan yahay imaashihiisa Soomaaliya ayaa xusay heerka sare ee uu gaarsiisan yahay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ay wadaagaan. Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii birino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo deefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Anaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheennu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qeyrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qeyrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa in wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan ninaa. Marka laga soo tago xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, dhinaca kale Jabuuti waxaa aad loogu xasuusaa dib ugoolalida dowladnimada Soomaaliya oo ilaa maanta ciidamada la magacbaxay Hiir Walaal ay qayb ka yihiin howlgalka nabadaalinta ee midowga Afrika ee Soomaaliya. Cali Baasha Cabdullaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.